mas-uuliyiintii wax garadka gobolka Sanaal ayaa maanta ka warbixiyey khasaare kala duwan oo ka dhashay roobabkii guga ee ka curtay gobolladani galbeedka Soomaalilan iyo guud ahaan Soomaalilan, kuwaasi oo khasaare kala duwan soo gaarsiiyey deegaanada ku teedsan xeebta, gaar ahaan gobolka Sanaal iyo gobolka Awdal. waxaanay mas-uuliyiintani sidoo kale sheegeen khasaarahaasi iyo inta uu leeg yahay iyo sida dadkani loogu gurman karo, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey xaaladaha amni ee deegaanadaasi waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Waa kuwan bara saabka gobolka Sanaal, meeyarka degmada Saylax, iyo taliyayaasha kala duwan ee milatariga, booliska, iyo migreeshinka sirdoonka oo si wada jir uga hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale. waxaana yidhaahdeen way fadhiyaan bara saabkii, maayarkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii maraaniska, taliyihii immigrationka, taliyihii tulbataareeda, gudoomiye haddii ee baydankadii lahay ciidamadu si fiican bay shaqadooda u wada wataan. Haddaan afkii ciidamada ku hadlo, shan ciidan baanu kulli halkan ku joognaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, si fiican baanu wada shaqaynaynay. Badda lafteeda roobabku waa ka da-een, shaqo badan badan baa taalla. Ay la dhaan naga soo gaadhaysaa deegaanka u dhexeeya laanta Marohda ilaa Ceelgaal, inay xooluhu aada ugu dhimanayaan oo halkaana xanuun ka dilaacay. Marka waxaan xanaanada xoolaha ka codsanaynaa iyadna halkaa in sidii gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka xoolo dhaqatada ah ee dharta dhibaato laga soo sheegayo. Kulli anagoo ama saxaafad ha noqoto ama ciddii kale masuuliyad joogta gaari doona soona hubin doona say xaalad tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, heer gobol iyo heer wasaaradeed, wasaaradda muxuu ahaa horumarinta kalluumaysiga xoolaha, in arrintaas si degdeg ah uga soo jawaabto. Degmada Saylax way ka xidhan tahay wadooyinkii labada dhinacba, wadada Tibuuti ilaa iyo Saylax iyo Saylax isku xidha way xidhan tahay, wadada isku xidha Aashacadi iyo Saylax way xidhan tahay. Saaka waxaan shaqadeedii bilownay annagiyo guddida horumarinta wadada degmada Saylax, saan u furi lahayn wadada isku xidhaysa Cadi iyo Saylax isku xidha, saan u furi lahayn baan hawsheedii bilownay. Waanad arkaysaan way socotaa, gaadiidkiina way shaqaynayaan. Khasaarihii roobkii ilaa imika xogtooda iyo xaaladooda way socotaa. Xaaladaasoo Saylax culays badan keentay wadooyinkii, waan ilaa imika shaqadoodii socoto welina aan sidooda ugu dhamin. Guddida nabadgelyadu maanta halkan ku korfaysay waa dhinaca badda, xaaladda badda maadaama xilli roobaad lagu jiro. Wuxuuna sheegay taliyuhu inuu badda xaaladeedu imika sugan tahay, badduna ay haatan degan tahay gobolku gaar guud ahaan nabadgelyadiisu maanta way fiican tahay, meel wanaagsanna way maraysaa alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo ilaahay loogu mahadnaqo. Qolooyinka gaadiidka wata waxaa looga digayaa inay dooxyada hadday waaweyn yihiin iyo hadday yar yihiinba inay iska ilaaliyaan. Dadka kale ee biyomareenka degan ee gobolkan deganna waxaan leenahay meelaha biyomareenada iskaga fogaada. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Crescent TV, magaalada Buurama.